wadayaasheeda qiimaha lahow, mar kale kusoo dhawaada barnaamij kale oo idinka imanayaa Roots TV International oo xaruntiisu ay tahay magaalada Perth ee waddanka Australia. Barnaamijka aan maanta halkan kaga hadlayna waxa weeyaan dhibaatooyinka soo food saara ama la kulma dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada galbeedka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Australia. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan arrinta iyo wixii la xidhiidha barnaamijkan maanta ee Roots TV International oo idinka imanaya magaalada Perth. Waxaa maanta igala qayb qaadanaya Dr. Aways Cumar oo halkan qaybta dhinaca midigta fadhiya. Dr. Aways Cumar waxa weeyaan dhakhtar caafimaad oo wax ka bartay kana soo qalinjabiyay jaamacaddii Soomaaliyeed ee caafimaadka. Jaamacadda Soomaalida caafimaadka Dr. Aways Cumar wuxuu ka qalinjabiyay sanadkii 1986. Wuxuu ka soo shaqeeyay dhakhtarkii Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iminkana wuxuu ka howlgalaa magaalada Perth ee waddanka Australia, wuxuuna ku shaqeeyaa xirfadiisa caafimaad. Wuxuu ka howlgalaa oo ka shaqeeyaa cusbitaalkan private-ka ee Hollywood Private Hospital iyo Medical Center la yiraahdo Mary Medical Center oo ku yaala Mandurah oo kamid a magaalada tana joogna ee Perth. Waxaa Dr. Aways dhinacan bidixda ka xiga Cabdicasiis Cali Maxamed. Cabdicasiis Cali Maxamed waxa weeye nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wuxuuna ka shaqeeyaa youthka iyo arrimaha dhalinyarada ayuu kala shaqeeyaa dowladda Australia, in badanna uu ka shaqeynayo, khibrad badanna uu leeyahay. Waxaa dhinacan midigta kasii xiga Cabdicasiis Sadaam Xuseen Nuur. Sadaam waa nin dhalinyaro ah una warhaya dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Perth. Dhibaatooyinkooda iyo mushkiladaha ugu waaweyn haystana aad iyo aad uga warhaya. Maanta intaas ayaa barogaraamkanu ku bilaabmaya. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qabanayna idinka imanayaa telefishinka caalamiga ee Roots TV International. Su-aasha ugu horeysa ee aan maanta weydiinayaa kala qayb asxaabtan qaaliga ee kala qayb qaadanaysa barnaamijkan waxa weeyaan dhibaatada haysata bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka, gaar ahaan waddankan Australia. Su-aasha waxaan ku bilaabi lahaa oo aan ku weydiin lahaa inuu isdul taago oo balyarahe hoos u eego Dr. Aways Cumar. Dr. Aways, kusoo dhawow su-aashaasna haddii ilaahay idinkaa balisiyo isdul taago. bismillahi raxmaan raxiim. cabdiqayin makar, waa salaamintihiin, waa mahadsantihiin sad nagu cazumteen US TV inaan ka hadalno maanta oon ka qayb qaadano barnaamijkan. su-aasha awood haddaan usoo dardago ah dhibaatada haysata jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Australia, gaar ahaan Western Australia, waxaan ukala qaadi lahaa laba qaybood. Qayb guud ay kala siman tahay umadaha degan waddankan ama waddanka Australia kala siman tahay, iyo qayb u gaar ah Soomaalida keligeed. Midda guud waxaa ka mid ah sida sicir bararka, nolosha adkaatay, guryo la-aanta, shaqo la-aanta, dhibaatooyinka u kala siman tahay. Mid u gaar ah baa jirta Soomaalida gudaheeda ah community ahaan, oo ah waddan waxay yimaadeen aan la dhaqan ahayn, la diin ahayn, waxaan ku dhahdaa aan la xirfad ahayn, ayay soo degeen, wayna ku yar yihiin marka loo eego jaaliyadaha inta kala badan. Taa waxa u dheer Soomaalida, waxaa jira dhibaato goona iyadu qabto Soomaali ahaan maaha kala qabin, oo ah waxaanu ka nimid dagaal, waddan dagaal ka dhacay, dadkii way soo kala qabisameen. waxaa lagu dagaalan waxay tahay wax la yihahdo qabiil, qabiilkii haddana lagama harin, iyada weli halkan la joogo ayaa dadku waxa arkaysa markuu suuxii soo kaco qofka Soomaaliga. website uu ku eegi waxay tahay websiteka turkiisu leeyahay, marka wixii meesha ku akriyo ayuu ku howlgala. Haddii rabo labre islaayeen lagu sheegay turkiisii, waxaa laga mid u saaxiib lahaa sharad maanta buu duqaatay waddanka oo dhan, maxaa naga rabtaa? marka taa mid u gaar ah umadda Soomaaliyeed ee degan meel walba qurbaha ka mid ah, gaar ahaan Australia. Teeda kale umadda Soomaaliyeed waxay keeni kartaa dhibaatadiisa inay ku yeelka raad weyn qoyska dhexdiisa iyo ababinta caruurta Soomaaliyeed ku nool waddanka Australia. Way raadi aad baad umaadsantahay Dr. Aways Cumar. Haddii aynu markaa arrintaas aynu hoos ugu yardegno, waxaa dhibaatada ugu weyn jirta waxaad madayna u muuqato dadka Soomaaliyeed markay waddankoodii ka soo baxeen dhibaato ka dhacday.
We all draw a line somewhere. But different people draw that line at different places. When some are too tired to continue, others are just warming up. When some call it a day, others work into the night. When some choose familiarity, others choose exploration and discovery. When some lie back in satisfaction, others are still burning with ambition. When some go their separate ways, others team up. When some take a step forward, others spread their wings and fly. When some struggle to maintain perspective, others stay focused. Qatar Airways offers 9 different programs tailored to your ambitions. We have global opportunities for people from 23 majors. And with offices in 130 destinations, there's always room for growth.